ra'iisul wasaaraha dalka mudane haylamaarim dhisaalinyo oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in dalka ay ka jiraan isbedello xawli oo dhinac kasta leh isla markaana horumarka iyo barwaaqada Itoobiya ay yihiin kuwa salka ku haya amniga iyo nabadgelyada dalalka u laga waxaana ku booriyay jaaliyada reer Itoobiya Jabuuti ku dhaqan ay si xoojiyaan kaalinta ay ku leeyihiin hilaadka dib u cirshada dalkooga inantam ba Jabuuti mitgaynu Itoobiyaanna tulada Itoobiyaan agaraachu ተበልሳችሁ በዚህ የዳሴ ጉዞ ውስጥ የራሳችሁን ድርሻ እንድትጫወቱ መንግስት ከፍተኛ ፍላጎት አለው ዶልዱ ሐያቱ ድረይነሳ ሐዲያቲን ዳትከ ኢትዮጵያ ኡደሸ የጅቡቲ ኩኖል እና ዳልኪነ ኩሶ ላባታን ዋዶርኪነ ከዕያርታን ዲቡዑ ረሸዳ ኢትዮጵያንከ ኩደቀን ጅቡቲ ያ ሸገነ ሕሪርካ ለበደ ዳላ ኡደሸያ ኤደንከ ሸዓብከ ኡያይ ሚት ቆቶ ደርለ isla markaana ka hadlay arrimo loo baahan yahay wax laga soo xoyeeyo oo ra'iisul wasaaraha ay la maareeyno ka jawaabay qodobada ay ka hadleen ayaa waxa ka mid ah dhanka waxbarashada gaar ahaan luqadaha lagu qaato waxbarashada dalkaasi oo ah luqadaha faransiiska carabiga iyo ingiriiska ayna u baahan yihiin inay bartaan luqadaha dalkooda looga hadlo taas oo u sahlaysa inay dib ugu soo laabtaan dalkooda ayna kaga shaqeeyaan ra'iisul wasaaraha ay la maareeyno dhisaalinyo ka jawaabay su'aalihii dhanka waxbarashada iyo luqada ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Itoobiya iyo waliba wasaaradda waxbarashada dalkooda oo iskaashanaya inay daraasad ku sameyn doonaan baahida habka wax looga qaban karo iyadoo la sii kaashanayo deegaanada ay khuseyso inay dawladdu salaaxi doonto habkii loo furi lahaa dugsiga waxbarashada oo hoose sidoo kale dawladdu way ka shaqeyn doonto sidii dugsiga sare loogu qaadan lahaa manhajka waxbarashada Itoobiya taasoo ardayda halkaas wax ku baranaysa ka caawin doonta inay waxbarashada jaamacadaha dalka ka qaataan jaaliyadan gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in lagu qasbay inay ka tagaan Itoobiyanimada ay jeclaayeen balse maanta ay ku faanayaan Itoobiyanimadooda gaar ahaan horumarka iyo nabadgelyada ka jira deegaanka Soomaalida uu yahay mid si jecleysiyay Itoobiyanimadoodii ayna si buuxda uga qayb qaadanayaan horumarka deegaankooda ka socda ra'iisul wasaaraha haylamaarim dhisaalinyo qodobkan ka hadlay ayaa waxa uu yiri drone bihood Itoobiyaan nabaraachu ahuna Itoobiyaan naachu የዛን ጊዜ የጠላችሁ ስርዓቱን እንጂ ኢትዮጵያዊነትን አይደለም የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ከማንኛውም ክልል ባልተናነሰ ሁኔታ በልማት ጎዳና እየገሰገሰ ነው ያለው እዛ ክልል ውስጥ ገብታችሁ ለመስራት ኢንቨስት ለማድረግ ወደ ክልላችሁ ተመለሳችሁ ዜግነት መብታችሁን ለመወጣት ምንም ያግዳችሁ ነገር የለም ሀደኩ ሆር በኢትዮጵያና ያደሃይደን imikana Itoobiyaan ayaa tihiin waqtigaas waxaad naciiseen ugu xaa nidaamkii jiray balse ma ahayn Itoobiyaanimada deegaanka Soomaalida Itoobiya si la mid ah deegaanada kale ayuu ugu taagan yahay tubta horumarka mana jirto wax idin ka hor joogsanaya inaad deegaankiini ku soo laabataan oo aad timaadaan ka shaqeysataan maal gashataan oo aad ka soo baxdaan waajibaadka idin saaran xaqiinana aad heshaan